kana wixii nabada way soo dhaweeyneysaa, wixii iskaashanayna way soo dhaweeyneysaa, in la ixtiraamana way soo dhaweeyneysaa. Maanta dabaysha ka socotay inay nabadaynta geeska Afrika iyo waa laga midoobaya dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxa uu hormooda madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki asaga intii uu noolaa ilaa maalintu isagoo injineer Birame sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal ogolnimada ugu dooraya Eritrea 2-3 sano dagaalku ku jiray. Markii dagaalku u yimid Ethiopia oo xorriyadii cod ka qaaday xorriyad buu ku qaatay, haddana Ethiopia ay isdileen oo dad isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaara ku dhawaada ku dhintay, haddana 12 sano kale ayuu golor ahaa oo uu adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii jimcada qurubaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dalkiisa oo baadala tuulada axadka u jirtay laga qaado oo cid kale la siiyo, ayuu tuurba u maray. Tiisi bay noqotay caalamkao dhan ba halkiisa uga yimid. Prime Ministerka Ethiopia ee Mutan Alu Asmara oo dhulkii aan ku murataana si isagana tirada ka qaado, wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu ahaa hal geel uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay uu ku xukuntay. Soomaalilanda kaa way ka sii adag tahay, waxaanu u sheegaynaa fawar qayntu maray ka dheer baanu u maraynaa, ballanna waxaan idinku qaaday idinkoo yimaadaanna waxqumyada u ogolaata mooyaane inayna wada hadal lahal barfamisa. Soomaalilan waddadaa tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso Soomaali baa laysu keenaya, waanan ku tirnayaa ku arkaayo. Maaha Soomaali adna indhaha laga qali karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo Afrika oo ka tagay Ingiriis oo dhulmi ku dhisay baan ku taagannahay. waxaanu doonaynaa inaynu wadahadal iyo nabad ku kala baxno. Innamada maanta xabarka talla iyo xukuumadda ka talay way la noqon weyday, weligeed madci waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad oo taliyo oo nin kale wuxuu la matalaayo, waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. ma tidhaahdeen haddaad ogtahay kumaan kunkii diyaaradu dhaysay iyo kuwii aqlada ku dubeen, ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo wax la garabsaday, ma ogid murihii la dooxay, ma ogid dhalinyaradii boqol kale isugu xiray qaar iyaga oo nool doonta ku gubay lagu gubay intaba uridaan god. Inankaa securityga maanta kasoo ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa farmaasiya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tubaryaha cidi ka bursan karaysa maaha. dadka Soomaaliland waxaan leeyahay dhexda waxaynu u xiranaynaa inaanaynu u cabsin cid baa noobaysa iyo niman faqfaqa iyada oonala arkaynanaga nimaan arkayn ma arkayno. masalaha ninkaanii dhigay midig ma saarayo, ninkaani iyagaga maarmi karo qola muraadiya. waxaan leenahay madaxda labada qolaba haddii aanu nahay anoo afkii Cabdiraxmaan iyo guddiisa ku hadlaya, dhammaantay waxaanu doonaynaa inuu dalku nabad noqdo oo horumaro. waxay ugu canaananayaan xisbiyada kale waanu kaa tala fiicnaan lahayd, waarwood qaldatay intaas toosi oo walaalnimo ah ma jirta colaad dhalinyaradu isugu qaaday xisbiyada gudahooda. mid waliba wuxuu doonayaa walaagaaga, ra'yigana waa la kala duwan yahay. wax xisbiyada loo furtay colaad maaha, waar foodka ugu imanaya shalay uu dhaabin wuu dahay foodka muranka xisbiyadu ku dahay. laakiin waxaanu ku dadaalaynaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo qabsoomaan oo gacmaha siyaasadda waxaanu ku horumaraynaa innaga oo ilaashanna qaranka, innaga oo ixtiraamna oo u mahadnaqda inta ilaahay u diray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda dalka u hurtay ay ciidamada qaramadu ka mid yihiin, ciidanka qaranka, ka buleyska, ka asluubta, ka wardooga.